وهكذا داوديال ولي وحد صوتان وركا دالكاني كينيا وعد كاس صوتان برامج كا هرجال كا تي في ار تي ان ولي اريمي كينيا يعني كجرنا قدوميا اسمه ملك من دراء يا وحا وباقي شغالة كردوان امام الكاس اني سو حدين جوبها اي كشغين يين اريم اللي حريدة امان كوه السودية وقول سو جمر يها عبد احمد واريم السيجار ايش وقاي عبد احمد سود وو بل ان نقول ورا اريكاسي حيت هاي صوت حلقا لولي شغالها اني سن امان حفزك مرت عادي اد بعد ما تسنتاي ان كواري aan hadalkan Cali Roba Gordo ayuu soo baxay dabcan waa maareegtay gudoomiyaha ismaamulka Mandera aan daawad ee kulli wala socotaa tan iyo shalay inay dhibaato I mean shalay oo idil dhibaato in farabada dagaaladii xagga ka dhacay marka kulli Cali Roba in badan uu aamusna oo maareegtay tan iyo shalay arintan markay dhacday marka ma waxaad moodaa in uu maareegtay fiirinaya xaaladda guud sidee tahay marka dabcan horta hadal aad culus weeyaan hadii aad fiirisid oo ka yeeray nin maareegtay mas'uul ka ah Mandera bimaana nabadiina cid maareegtay balan qaadi karto malaha hadalka siduu u dhigeyna waxa weeyaan aan waxa ku sugan Mandera ciidamada Jubaland qaar kamida ayaa ku sugan marka bimaana waxa weey shaqaalaha countiga ama ismaamulka ka shaqeeyo xafadihiina iska jooga xafiiska isku imaanina marka dadka qaar ayaa waxaad mooda hadalkiisana in loo fasirayo bimaana ma waxaa laga yaaba dawladdi dhexe in ay ka gaabsatay ama in ay ka soo bixi waysay xilka oo ah in fact xilka maaragtay inta badan dastuurka dalka ayaa wuxuu dhigaa xilka ugu muhiimsan dawladda ay qaadi karto waa nabadgelyada shacabkeeda waaye marka ma waxaa laga cabsi qabaa inay ka dhacaan dagaalo kale oo halkaas oo gudaha Mandera oo wadanka Kenya gudihiisa ah inay dagaalo ka dhacaan ma bayde kulanta waa nin mas'uul kulli isagana dad baa u warramaa laakiin waxa way go'aankan uu gaaray ayaa waxaa laga yaabaa in uu ka turjumayo xaaladda dhabta sidee tahay iyo wararka aan toos ahayn oo laga helin magaalada Mandera waqti uu qabtay miyaa jira markuu yiraahdo ilaa muddo inta salaay kale joojiyo laba maalin saddex maalin ha cid maaragtay hadartan aan maaragtay nabadgelyadiina balan qaadi karo ma laha wararkii ugu dambeeyay bal deegaanka hadda inkastoo dagaalo ay samada jirin wax dhaqaaq ciidan oo laga soo sheegay may kulay dhorta waxa weyn wax dhibaato saas weyn ma laha laakiin waxaad moodaa waxa xaaladda in ay weli cakiran tahay haddana aad moodid maaragtay in qaar ka mid ah dadka siyaasadda gobolka Waqooyi Bari indhaindheeyo ayaa waxay leeyihiin ilama uu weli meesha ku sugan yahay ninka la raadinayo oo maaragtay dhibaatooyinka jaha wasiirka maaragtay amniga Jubaland kulli waxay noqon doontaa un xaaladda lama saadaalin karo aad uu maasan yahay kaasna waxa uu ahaa wariyaheena Cabdi Axmed oo markaas inooga warramayay arrimihii ugu dambeeyey ee gobolka Waqooyi Bari gaar ahaan Mandera oo gudoomiyeedu ku dhawaaqay in qaybaha kala duwan ee shaqaalaha dowladda ay guryahooda ku nagaadaan ilaa amar dambe siba loo xaqiijiyo guud ahaanba amaanka halkaasi